xog dheer waxa ay bulshada Soomaaliland u dardaarmayaan cabsida Ilaahay iyo inay isaga tala saartaan toobadkeena la yimaadaan. Qodobka labaad ogaadinayaan dadaalada ay ku jirto xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddida heer qaran COVID-19 waxayna Ilaahay uga baryayaan inuu hawshaas u fudaydiyo kuna garab galo. Qodobka saddexaad culimada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Soomaaliland u caddaynayaan in xanuunka COVID-19 uu leeyahay khatar caafimaad oo gaarsiisan inuu sababi karo dhimasho, sida haddaba uu adduunka u aafeeyey, mudanna in laga diyaar garoobo. Qodobka afraad culimada gobolka Togdheer waxa ay fatwo ku soo saarayaan in qofka muslimka ah ay u bannaan tahay inuu ka hari karo jamaca iyo jumcada haddii ay jirto khatar caafimaad oo halis gelin karta noloshiisa iyo nolosha dadka kaleba. Qodobka shanaad sida ku cad warmurtiyeedka ay soo saareen culimada Soomaaliland ee ka qabso xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Soomaaliland kuna taariikhaysnaa bishii afraad-firteedii 2020 iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxay guddida ka hortaga COVID-19 ee heer qaran, midna kuma jirto in la xiro masaajidda, haddana ma muuqato daruuro keensanaysa arrinkaas. Qodobka lixaad sida aynu la wada soconno xanuunka COVID-19 waxa uu inagaga yimi waddanka dibaddiisa. Haddaba culimada gobolka Togdheer waxay cod dheer ugu sheegayaan xukuumadda Soomaaliland inay xidho xuduudaha dalka iyo duulimaadyada, isla markaana ay joojiso qaadka, iyada oo hadda ay bulshada iyo ganacsatada qaadkuba u diyaarsan yihiin inay ka qaataan duurkooda haddii aan la xirin lana joojin dhibta ka timaada waxa qaadaya mas-uuliyaddeeda ciddii ummadda ku soo daysay khatartaa la wada arkaayo. Waxa ay qodobka toddobaad culimada gobolka Togdheer waxa ay ku talinayaan in la ballaariyo guddiyada heer qaran iyo heer gobol ee qaabilsan wacyigelinta xanuunkan, laguna soo daro qaybaha kala duwan ee bulshada. Qodobka siddeedaad durba waxaa muuqanaysa saamaynta dhaqaale ee uu keenay xanuunkan COVID-19. Waxay culimada gobolka Togdheer u soo jeedinayaan xukuumadda inay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkaba, isla markaana looga baahan yahay qorshihii dadka danyarta ah lagu taakulin lahaa. Sidoo kale culimadu waxa ay ganacsatada ku boorinaysaa inay la dareen qaybsadaan bulshadooda. Qodobka sagaalaad ugu dambeyn culimada gobolka Togdheer waxa ay bulshada Soomaaliland ku adkaynaysaa inay qaataan dhaqangeliyaan talooyinka ka imanaya bahda caafimaadka, isla markaana ay ku dadaalaan in kor loo qaado nadaafadda si gaara iyo si guud.